سفير كوحيجينكا دولادة جبان وفردية مغالدة نيروبية دالكا كينيا يوشير يمادا يوفتي بلادن وحوغامين يو ايكي مديهن سراكير سر وكسعوتيها يدها UNDP UNCR او بريهان بدالكا جمهورية دا سومالي لان سعودال كوچوغيا يامانتا بوغضي دوكسيغا حنانا دا حولها مغالدة شيخ STVS شيخ kasoo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen maamulka degmada Sheekh oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Sheekh Ibrahim Abdullahi Absiye iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi wax ka barata xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh waxaan halkaasii ay indheendheen ay ku sameeyeen iyo kormeer dugsigaasi iyo qaybihiisa kala duwan iyadoo halkaasina uu dugsiga warbixin uu ka siiyay maamulaha guud ee dugsigaasi xanaanada xoolaha ee STVS Sheekh Mr. Thomas ayaa waxa uu sheegay in dugsigeenu uu muddo dheer furnaa isla markaana ay ka qeelin jibiyeen ama way ka soo bixeen arday kala duwan oo khibrad u leh dhinaca caafimaadka xoolaha nool oo sheegay in dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu 77% ku tiirsan yahay xoolaha nool waxana uu sheegay in dugsigan ay wax ka bartaan arday kala duwan oo ka kala yimid wadamo kala duwan sida Soomaaliland, Puntland, Soomaaliya iyo waliba sidoo kale Kenya, Uganda, Ethiopia, Djibouti iyo waliba wadamo kale oo fara badan waxaan u sheegay in bilaha fadhiga nagu soo hayna ay qalin jabin doonaan dafcada kala duwan oo kamida dugsigaasi waxa uu sidoo kale u sheegay maamulaha dugsigaasi xanaanada xoolaha ee magaalada Sheikh Master Thomas in ay furaan ama ay furi doonaan xafiis lagu baari doono miceeshada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo degtay iyo waliba xoolaha ka dhoofayna shahaado laga siin doono lagu soo baare ama lagu ogaado caafimaadkooda waa sheegay in xafiiskaasi wax weyn ka tari doono Soomaaliland kaasi oo lagu baari doono miceeshada kala duwan ee dalka soo galeysa waxaa sidoo kale ay waftigaasi ay kormeer ay ku soo mareen isla markaana ay soo indheendheeyeen xafiisyada kala duwan ee sida laababka iyo waliba qolkaasi lagu talagalay in lagu baaro hygiene ama caafimaadka miceeshada kala duwan ee ka soo degaysay in ay waqtigooda dhaafeen iyo in kale waxay halkaasii ay kulan la qaateen ardayda wax ka barata dugsigaasi xanaanada xoolaha ee STVS Sheikh oo halkaasii ardayduna ay su'aalo ku weydiyeen ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay dawladda Japan ugu talagashay inay ku horumariso dugsigan xanaanada xoolaha ee magaalada Sheikh ayaa waxaa halkaasii isaguna safiirka ku xigeenka dawladda Japan fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland uu yahay dal nabadgelyo buuxda ay ka jirto isla markaana inuu yahay dal u baahan in la taageero isla markaana waxyaabo badan qabsaday waxa uu Soomaaliland iyo maamulkadaba ku hambalyeeyay sida ay ugu heelan yihiin in ay horumar gaaraan taas oo uu sheegay in ay wixii karaankooda ay Soomaaliland ay ka taageeri doonto dawladda Japan The livestock husbandry and export has always been the backbone of this region's economy. I understand that about 3 million heads of livestock are exported from Somaliland alone to neighboring countries each year. For many producers, livestock also serves as a store of wealth, provides drought power and organic fertilizer for crop production, and it acts as a means of transport. gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ibraahim Abdullahi Absiya ayaa waxa uu sheegay waftigan oo ay socdaalkeeduna uu ahaa kormeer ay ku marayeen gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana ay ku indheendheenayeen mashaariic tijaabo ah oo ay ka fulinayaan dalka waxana uu sheegay in ay qiimeyn iyo indheendheen ay ku wadaan sida ay mashaariicdaasi ay Soomaaliland uga fuleen waftiga ujeeddaduna ay u yimaadeen dalka guud ahaan Soomaaliland waxa ay yimaadeen inay dhowr mashruuc ka fuliyaan gobollada Soomaaliland qaar ka mid ah مشاريع رسوم مشاريع باي لوتا ويقول ترى قالين تجابي أهم إني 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 فليان واحد خصيصا لبا أخي مرض مديوات ديجان كلنا على ديجان خصيصا هو إنرتي أي دوني أنا إن حشان يو حين لبعض هذا كتاجن وحين لقوا بدل لها بل واحد قابل لقوا بدل إن له لو سورس كلو لقوا بدلو إن له لو مشاريع الباي لوت كي وقوا أي تجابي ده تجابي هانو قاضيان شيخ ما أنت يعني كتير ده عمر يعني وكميت وقاسم بكميت هاي waxa uu sii dheertay magaalada Sheekh ee iskuulka STVS ama fitinariga ee Sheekh Yalla oo ay doonayaan inay qalab badan ugu keenaan oo horumarin ay ballanqaad hore ugu sameeyaan inay u fuliyaan oo ay wax ka qabtaan laabkan laabkaas oo lagu talagalay imikana ka lagu baaro ee dawada xoolaha nool la siiyo iyo kuwa dhoofiya iyo kuwa dibadda jooga ba halka marka uu dambeysana ay noqon doona kalaga
سيرتيفاي كريو أما شهادة تلقى سيو حولها ينقدو فيه ودنك ينقدو فيه أما إن راشين كيو حسود كي يلا متكا سي كواليتي كنترول كودنك سومالي لاند لفتيسو ونقدم ميت لغو كرسونان كرو waxay noo doogsoonay in ka inta badan in cunada ama food staff ka neelo keena een uu badan yahay wax dhacay oo aynaan actually u haynin wali een control buuxa aan la siinin wana markii uu reesay saraakiil saro ka soo xawta dawladda Japan ay Soomaaliland socdaal ku yimaadaan tan iyo inta aan ugu galay sanadkan 2012 ka waqtigaasi in kala duwan ee maanta socdaalka ku timid dugsiga CSTFS ee degmada Sheekh ayaa lagu wadaa in ay waanba bixi doonto dhinaca caasimada Soomaaliland ee Hargeysa markaan ay halkaasii ka dhoofi doonto Ilaan Qutaar Cabdiraxmaan Maxamed